madaxweyne mashruucan waa mid kamid ah mashaariicdii lagu fuliyay siyaasadda xukuumadda kulmiye sida uu sheegay ku-xigeenka meyrku waxa weeyaan waa qayb kamid ah wadada burco bypass oo 10 kilometer oo kamid ah hore loo soo dhisay haddana 5 kalaan ku dareenaa haddii la haydmo mashruuca waxaa lagu fuliyay siyaasadda dowladda waxa dhisaysa oo qandaraaska qaatay shirkadda hoono oo inagala joogo suldaan cumaani waxaan rajaynaynaa inuu muddadii loogu talagalay ay ku dhammaato haddii la haydmo waa wadda muhiima oo magaalada wax badan runtii kusoo kordhinaysa marka waxa weeyaan madaxweyne waxaan doonaynaa maanta inaan marka noo dhagax dhigto wadada adigoo aad iyo aad u mahadsan saaka waxaynu dhagax dhigaynaa wadada balaasa oo halkan ka bilaabmaysa wanka yoorgiga 5 kilomitirna noqonaysa oo la yiraahdo burca bypass wadadaasi qaybtii hore madaxweyne 8-10 kilomitir bay ahayd oo waxaa laga soo bilaabay istabta burco ee berbera xaggaas halkan bay ku joogsatay iminkana 5 kilomitir baa laga sii qaadayaa ilaa iyo waxay dhaafaysaa hudheel kale oo barkulan insha allah waxaa laga maalgeliyey wadadaas sanduuqa horumarinta somaliland waxaana qorsheheeda wadalahaa DRA-da hay-adda RDA-da wasaaradda jidadka iyo dowladda hoose waxaanu madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa wadada aan ku jirin qorshaha dowladda hoose ay lahayd labada kontrol wixii ka sokeeya waxay iska lahayd dowladda hoose inay dhisto qaybta horena aad dhistay qaybta dambena insha allah aad noogu dartay in badan baanu sugaynay wada halbowlaha weeyo magaalada iyo imikaalkani de magaalada bartankeedii bay noqotay ribootkii aad iyo aad baan madaxweyne kaaga mahadcelinaynaa insha allahu inta kalena waa annaga ku filan markaad madaxweynena siiso micidaadkii iyo qalabkii lagu sameynayay wadada ceer gaaba insha allahu annaga ku filan oo wadooyinka kale magaalada annagaa dhisi doona insha allahu aad iyo aad baan ku soo dhawayna.